saxaabta 17 kale kooxood waa kuwan ayagana Armenia waa badanaysa, Bayern Munich waa badanaysa, Inter Frankfurt ayagana waa badan, Nürnberg iyo Erzurum 1.5 laba gool waxa ka banaas dhalnaan, Greifswald, Fürth iyo Eintracht Braunschweig laba gool waxa ka banaas dhalnaan, Wolfsburg iyo Darmstadt ayagana laba gool waxa ka banaas dhalnaan, Hellas Verona iyo Fiorentina waa iska dhalnaayaan, way both teams to score labadaas kooxood waa iska dhalnaayaan, Swansea City iyo Queenbeck Rangers iyo QPR waa 1.5 laba gool waxa ka banaas iska dhalnaayaan. Odds aan waxa u saaran 41 doolar cidii ka faa'iideysanayso ka faa'iideysto, odds fiican aan saaran marka shahdan koodkeedana waa kaasa, waxa waa sana laga faa'iideysto 41 UYUXY laga faa'iideysto asana odds fiican aan saaran shahdan marka aan ka faa'iideysano insha Allah guul iyo gobanimo idin rajaynaya dhamaantiin. Fadlan hadaad nagu cusubtahay subscribe noo saar si aad noola socoto gambaryo ku furo, haddii muuqaalkeen aad ka heshay laag inoo saar si aad saxaab badan u gaaro share u dheh. Waa mahadsantiin dhamaantiin, wixii fikrad aad qabtiin oo commentiga igu reeb. Mahadsanidiin dhamaantiin.